isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan Cawil Maxamed Jibriil waxa uu maanta kormeer ku tagay wabiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne. Cawil ayaa sheegay in isbeddel ku yimiday midabka iyo weliba dhadhanka wabiga Shabeelle, isla markaana taasina ay keeni karto inay cudurro halis ay ka dhashaan biyaha, isagoona tilmaamay inay dadka Beledweyne aysan helin wax ceel riig ah, isla markaana dadka Beledweyne 90% ay ku teedsan yihiin cabidda biyaha wabiga Shabeelle. Wuxuu ku saabsan yahay xaaladda biyaha maanta degmada Beledweyne iyo dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan soo food saartay. Sidaan filayo waa u jeedin wabigii Shabeelle inuu biyo yareeyay oo biyihii ay isbedeleen. Sidaas daraaddeed waa u jeedin inuu wabiga qashi uun leeyahay. Waxaan ognahay in dadka magaalada Beledweyne ku nool ay cabaan wabiga Shabeelle biyihiisa. Wabigana hadduu mar biyo yareeyana xaaladda biyo la'aan ee magaalada waa sii xumaanayay, macnaha la galayo. Sidaas daraaddeed waxaan marka koowaad halkan baaq u diraya dhammaan bulshada ku nool degmada Beledweyne in ay biyaha wabiga Shabeelle ay u jeedin xaaladda wabiga sidoo marayo. In wabiga biyihiisa haddii ay cabayaan ay iska kululeeyaan iyagoo macnaha kuluuriin ku daraan inay cabbaan, sababtoo ah wabiga waa isbedelay, biyihiisa culeysay noqdeen, wabiga waa ujeedeen qashin badan ayaa ku jiro. Xaaladda biyahana waa ognahay magaalada Beledweyne in wax ceel riig aysa ka shaqeynin ee la cabo wabiga Shabeelle. Saas daraaddeed marka milkiilayaasha ceelasha degmada Beledweynena waxaan filayaa in kuluuriin ayaan loo qeybiyey, kuluuriinka ay biyaha ay ku daraan cidii macnaha oo biyo nadiif oo tayo leh oo macnaha kuluurin aan ku daran ay bixisana kulay bay sharciga ayaa tilaabo sharci ka qaadi doono. Hay'adaha ku shaqeeya wash cluster-ka ee degmada Beledweyne ee biyaha biyaha ku shaqo leh waxaan ka codsanaynaa in ay nagala qayb qaataan magaalada Beledweyne xaaladda biilaaneed ee ka jirta iyo nabaxdeeda. Waxaa cabasho naga soo gaaraysaa degmada Mataban iyo degmada Maxaas ilaa iyo degmada Farlibaax oo biilaan ka jirto, iyadoo macnaha meelahaasna wax ceel riigaysa lahayn wabiga Shabeelle oo kaag dhoweyn. Sidaas daraaddeed waxaan farayaa hay'adaha ku shaqale biyaha in ay macnaha ka garab kaalin ka qaataan in biyo ay u dhaamiyaan degmooyinkaas cabashada naga soo gaarayso. Waxaan halkan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad aan ka codsanayaa maamulka gobolka Hiiraan in ay nagala shaqeeyaan xaaladaha biyo la'aaneed ee ka jirta gobolka Hiiraan, maadaama anaa wasaaraddii biyaha iyo tamarta macdanta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Anigoo maanta fursadan qaali ka faa'iideysana waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka tamarta biyaha dowladda Hirshabeelle iyo dhammaan wasaaradda federaalka ee khayraadka biyaha ee federaalka iyo madaxweynaha Farmaajo in magaalada Beledweyne ee ka jirta ceel la'aan, ceel siig ah ee magaalada Beledweyne ee bulshada ee ka cabta malahan. Shariif Cabdi Maxamed Wadani, Star TV, magaalada Beledweyne.